wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Guri Barwaaqo, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka cod injineer Faisal Cali Waraabe, iyo xogayaha xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Cabdillaahi Urcade ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la xidhiidhay heshiiska ay Soomaaliland shirkadda degdegaha maamusha iyo dowladda waddankaasi Itoobiya qaybta ka ahayd ee lagu kala seexday dalkaasi Sutaga Imaaraadka Carabta ee la xidhiidhay maalgelinta degdegga Berbera. Waxaana mas-uuliyiinta saadiga arintaas ugu hadleen iyagoo tilmaamay inay Soomaaliya aanay wax maamula ku lahayn Soomaaliland laba dal oo kala madax bannaanay yihiin, iyo arrimahan ay ka hadleen waxay yidhaahdeen: lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduunweynuhu ka warqabo in dadka reer Soomaaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen, waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka Isutaga Imaaraadka Carabta heshiiska dowliga aan hortiisa lagula saxiixday Jamhuuriyadda Soomaaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka haboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin. Waxaanu jecelnahay inaan u sheegno Soomaaliland golayaal iyo madax iyo xukuumad iyo shacbiba waa umid jirta oo adduunyada ka mid ah, adiga iyo qeyrkaatoona tala ka weydiin maayaan dalkooda. Waxaan idiin sheegaynaa haddii aad tihiin Soomaaliya, in badan baanu jeclayn inaan walaalnimo ku wada noolaano, inaan darisnimo ku wada noolaano, weydiina dhabi weyd. Waxaan idiin sheegaynaa haddii aad xishoo weydeen inaad naga baqi doontaan, waa ka cabsan doontaan Soomaaliland in badan haddii aad diideen inaan walaalnimo ku wada noolaano. Soomaaliland waxaan idiin sheegaynaa geeska Afrika, Soomaaliya waxaan jeclayn oon ku celcelinaynaa inaan walaalnimo ku wada noolaano. Weydiina dhabi lahaday muddo 72 sannadooda oo ay ku celcelinaysaan ma tiidin uma jirta. Maalin walba TV-yada la soo fadhiisanaysaan, haddaad tihiin madax iyo haddaad tihiin bishaba, waxaan idiin sheegaynaa oon idiigu celcelinaynaa oo sacadan idigu sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaad naga baqi doontaan haddii aad naga xishoo weydeen. Saddex gobol oo Jubbaland la baxay ayuu Axmed Madow isku dubaritay oon xaq u lahayn. Hadduu xaq neef leeyahay dekedda Boosaaso Cabdiweligaas isagoo waxaana dowlad regional state ayuu si independent u isticmaalaa. Magaca waxay Soomaali tiraha aba kaweyn ka yariga ciilo kaweyn igu soo dahay Cabdiweli wuu ka baqay inagana waa masterkiisii hore maogtay. Marka waxa weye ninkana dilaalis baa lagu sheegay oo Somali Gas and Oil Company oo aragta dee gala tiribaa maga wuu joogay meesha markii arrinta dhacayso dilaalis la-aantaas. Marka anagu waan ognahay maanta Soomaaliya waxaan dowlad lagu sheegay waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe Farmaajo iyo Axmed iyo Cabdiweli Gas. Maga Farmaajo la macaamilna Saciid may dooran, wuxuu leeyahay walaal ay doortay Soomaaliya doortay Soomaaliya doortay waayo heerkooda xitaan dooranay waa la magacaabay. Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.